gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Soomaaliland mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyo xubno ka mid ah guddida dhismaha jaamacadda Al-Cirfaan ee magaalada Arabsiyo ayaa soo kormeeray dhismaha jaamacaddaasi oo socda. Wafdigani oo ay ka mid ahaayeen wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane, Sheekh Ismaaciil Maxamed Ibraahin iyo Injineer Maxamed Yuusuf Dambaal ayaa kormeerkoodu daarnaa dhammaystirka wejiga koowaad ee jaamacadda, waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay wasdaadinta dhiseysa jaamacaddani oo sheegay inay kaalintooda ka qaadan doonaan dadka qaybta tabaruca qaybta weyn inay halkan ka qaataan u yimid ayaan ahay, oo aa ka yimiday Buurama, qaybta Buurama ka timiday, oo aan u arkaya meeshani meel weyn oo ummadda ka dhexaysa inay tahay. Horena waanu maqalay inay halkani meel weyn tahay, dadkii wax ku bartay ee halkan 1973 yimiday ee qayb weyn waxbarashada weyn ka helay ayaan ahaa. Ummadda kalena maanta anigoo halkan tabaruca caanka ku yimid oo halkan hirgasho jaamacad loo aqoonsaday, waxaan u sheegayaa aqoonta weyni diin iyo maadiba inay meeshan taalo. Waxaan ka socdaa gobolka Gabiley, murqmaalka Gabiley oo matalaynaa. Marka dar Ilaahay baan u nimidna meeshan, adduunna uma niman cilmiga, meeshii dee cilmiga mustaqbalka dhallinyarada soo kacaysa insha allahu. Saasaan marka ku nimid ilaa 20 ustaad. Waxaan matalayaa ururka Xaq Dhowr oo Hargeysa uga soo gurmaday jaamacadda inuu u tabaruco jaamacadda Arabsiyo. Waxaanan ugu baaqanaa ururada kalena sidaydaas oo kale inay gurmad ka galaan jaamacadda diiniga ee tabaruca. Dhinaciisa isaguna Injineer Maxamed Yuusuf Dambaal oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay jaamacaddani qaybteedii hore ay gabagaba tahay. Ugu horreeyey oo dhismay in haddana tabiistii wadno jaamacaddu waa 3 dabaq ayaa lagu talagalay inay ku dhammaato. ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay Sheekh Ismaaciil Maxamed Ibraahim iyo mas-uuliyiintii kale ee wafdigani la socday. yaa laga soo bilaabaya alifkii kolka loo soo hingaadiya qofka alif ba tasa ee hingaadisa loo baro, isagoo oonjiska cama dhammayn buu qofku hingaadsadaa oo loo yeedhiyaa, hase yeeshee cilmi siman baan doonnaa imika oo sheekhuna kaaraya cilmi siman oo jaamicadihii qimyoogiyo mid walba muqarrarkiisii halkii jaamacada joogo. taasaan rajaynaynaa inshaa allahu tacaala. Dhisahana wuxuu ku dhashay sheekh Daawud tulumi dakaroo sheekha iyo arrinta soo jeediyey in loo yeelo manfac diinta loo yeelo oo barashadeedii iminka oo yar suusheeye sidii culuntii aynu ka badan jirnay herar iyo ashar iyo loo barto kutubta. imikooraya dulyaacah dulyaac baa dhacay caruurtoo qur-aanka loo dhigayo adinkaadii la barayn 11 qarni ka hor ayuu awbar khadla ina bara higaada alif la kor dhigay alif hoos dhiba alif la guday qurumadana afkeegu ku baray canfarta afkeegu ku baray maantana caalamku 193 dal oo caalamka maanta jira daraasadihii la sameeyey waxaa la go'aamiyey in caruurta afkeeda lagu baro inta yaryihiin. Farsamo yaqaanada maanta shaqada ku jira ee wastaad leh ee kooli leh ee magaalooyinka kala duwan ee Soomaaliland ka tirsan ka yimi Saaka, Buurama ka yimi, Gabiley ka yimid, Hargeysa ka yimid, ee sida tabarucaadka ee mutadawacnimada u shaqaynaya Ilaahay ka jisaaysiiyo. ganacsato badan oo dee laakiin aan ganacsatada waaweyn ahayn baa gacmo ka geystay oo dee middle class ka u badan ama kuwa kaba sii hooseeya. Waan listayn doonaayo qof walba wixii uu tabaruc halkaa geystay, waan daabici doonaa si aan uguna mahadnaqno uguna ducayno. Maaha buunbuunin kale kuma jirto.
سيكا أنك كقيب قادن إنه أسود دي فضوك قيب قاتو وعن الله كبرينا سدو إلهي بلنتي سوا هيد وحي إلهي درتي لو قبنا يينو إساق وضا يا هيد سدا أمان تبان نوغو وضا وايو تبار بأمان نان هين مشروعا عبد الشبار محمد حسين ووركا تلفشن كيريال أذيق عصب أسر كده الدهب شيلي إيه دهب هذا معمل أذيق عصب عصر جاهي وحو كو سهلية إن أذيق وشوغة بوريقا غاموسا قوبت هذا الشقو اللعب وحوشت أصحاب تاريخ الكاغة شوغة دافعها الدنيا.